urur siyaasadeedka dalka ayaa maanta taageerayaasha madax taabashada ku soo bandhigay gobolka Soole magaalada Laascaanood. Boqolaal ka mid ah taageerayaasha oo xamaasadaysan isla markaana muujinaya sida ay u taageersan yihiin ururkooda Daljir, waxaa la halkaasi kala hadlay guddoomiyaha ururka Daljir Baashe Cabdi Gabow, isagoo lagu mahadceliyey sida ay shacabka reer Laascaanood u taageereen ururkooda isla markaana ay u garab istaageen. waxaynu ka wada shaqayn doonnaa haddaan nahay ururka Daljir. Waxaanu u taagannahay inaanu qabyaaladda iyo siyaasadda kala saarno. Mabaadi'deedu waxa weeyaan in nimanka madax dhaqmeedka fiican in iyaga lagu sharfo halkay joogaan oo siyaasadda laga dhowro oo nimanka siyaasiyiinta ee eryanaya ay goonihiisu eryadaan. qoyska Soomaaliland waxa weeyaan waa asaaskii bulshadeenna. Ummaddu waxay ka bilaabataa qoys. Haddii qoys fiican la helo, degmo fiican baa la helaya, xaafad fiican baa la helaya, gobol fiican baa la helaya, qaran fiican baa la helaya. Marka qoyska dhibaatooyin badan baa haysata, sicir barar baa haya, layrkiibaa dollar laga qaadayaa, iskuulkiibaa dollar laga qaadayaa, caafimaadkiibaa dollar laga qaadayaa. Annagu hadduu Ilaahay nagu guuleeyo inaanu xisbi noqonno oonu talada dalka qabanno, qaybtayadii ay dowladdu lahayd ee ay ka kaabi lahayd bulshada weliba qoyska si ay nolol maaragtay jaban u helaan waa inay dowladdu qaybteedii qaadataa oo biyo jaban oo dowladdu ay faragelisaa oo lacagta ay qayb bixisaa oo dhakhtarro fiican oo xataa dibadda ay ka keenta oo dhakhtarka ay hagaajisaa. Marka aad iyo aad baan arrimaha ku shaqeynayaa. Abdiqani Xasan Baarax, warbaahinta qaranka Soomaaliland, Laascaanood.